doorasho raali laga yahay, doorasho wada ogol ah oo kulligeen aan wada qaadanay oo aan wada aqbalnay. Guud ahaan dalka, gaar ahaan deegaan doorashooyinka dalkeena, waxaa ka socda dhaqdhaqaaq xoog leh oo ku saabsan u diyaar garoobidda iyo u ololeynta musharaxiinta u kala tartamaya kuraasta kala duwan ee dalka. Waxaana musharaxiinta ay dadaallo badan ku bixinayaan sidii ay codka kalsoonida ugu heli lahaayeen cidda ay ugu xiran tahay doorashadooda. Aniga waxaan ahay Mustaf Abukar Xaaji Cilmi. Saaxiibadiis waxay u garan ogyihiin Mustaf Xaaji Karaamo waxa uu sharaxan yahay mid ka mid ah kuraasta baarlamaanka aqalka sare ee deegaan doorashadiisa ay tahay Hirshabeelle. Waxa uuna ka codsanayaa mudanayaasha baarlamaanka Hirshabeelle in ay siiyaan codkooda. Waxaan ay u taagan golaha aqalka sare ee tirsigiisa uu yahay Hirshabeelle State. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dhammaan xildhibaanada Hirshabeelle ee walaalaheega ah qaaliga ah 75% dhalinyaro u badan. Waa ay arki doontaan haddii aad ii aragtaan. Waxaan rabaa si hagar la'aan ah inaad codkiina ii siisaan. Bartamaha bisha Luuliyo ee aan ku guda jirno waxaa suurooda in xildhibaanada aqalka sare la gudagalo lana dhammeeyo doorashadooda sida ku qeexan xeer hoosaad arrimaha doorashada ay ka gaareen madaxa dowlad goboleedyada iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaase suurooda in haddana sheekada ay ka duunaato sida loo saadaalinayo oo ay sii jiitanto maadaama ay jiraan madmadow aan weli laga heshiin oo ku jira hannaanka ay u qabsoomayso doorasho dadban oo aan wax sidaasi buurnayn aan ka duuneyn tii hore. Munac Cabdiraxmaan Xuseen, warbaahinta City, magaalada Muqdisho.